مرشح مجاهد يوسف كره حواد او شرح عن دور شويك اقل كقولها وكلاد يقبل كمرودي تشيح يمرشح كل من اماير عبد الرحمن محمود عيديد سولتيلكو او مجاهد كو وكيل كها يما تسعود الكمري ديغانا دا وقويق عاصمة دا اكرا بيشينها انايو دقمدا دار السلام يوليبا دقمدا اقبر واسيو كميدا ديغانا دا مرشحين تاني اي كدونا يعني نكه هلان عدد كقوش اي دور شويك مانتا اسنين تا shacabka Soomaaliland ay u dareeri doonaan waxaana intii uu deegaanadani marayay murashax mujaahid Yuusuf Kiri Xawad oo ay weheliyaan odayaal uqaal iyo dhalinyaro waxay dadka deegaanadaasi ay socdaalka ku marayeen ay u sheegayeen astaamaha iyo calaamadaha ay dadka deegaanadani ku dooran doonaan labadani musharax ee isku sidkan waxaana murashax mujaahid Yuusuf Kiri Xawad harima sharafeed qadaa lagu sameeyay deegaanka degmada Agabar murashaxa oo intaasi kadib goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanka gaarsiiyay fariintiisa maalinta codbixinta doorashooyinka walaaqihii lagu codaynayay dadka waanu tusnay waanu u qaybinay saddexdii xisbi qaran baa isku dhinacyaala xisbiga anigu waan ka socdaa waa kulmiye نمبر كي هنا واك لباسنا حق تيرادا وانا كو هو سي اي برسنكا علامتنا وحا ويان كوفيد كوفيد هرتيد بلا حريقيا هلكنا وا لوغ اودينيا غولها ديغانكا بارلمان كان وا لوغ اودينيا غولها ديغانكا وحنو انغو اسكو سيدكناي ماير كان مغالا دهرغيسا عبد الرحمن محمود عيديد علامديسو لابا بقول يا كو لابا بقول يا كو كل مية أو لحدة واقع وقصر هي هذا كيما أقول تقال كي هو بيسنا يدرك اللي هو حريني سلي قوين أي هل كان أهان شري أنا قول هل كان أقول أو عمي شلا دلادي معنى قاري إيه سمينا إيسا إن المانت أني وعافمات قبا أو دورش دونية أو مشرحة أو دلكين يوحرة أو ديمقراطية كل عضي أو أي صدح حسبي قرن كوهر دميان أو أي دادكو عدي دونان إيهو حقو دو تدورن أيان oo aynu xurriyad taama haysano aan maanta joogo oo cimrigu simay ayaan ilaahay ugu mahadnaqayaa masha Allah nooshina waa taariikh taariikhuna ma duugowdo dagaalkii aynu galay ee aynu xoolo iyo adduun iyo intii inoogu qiimaha badnayd baa u horay ayaynu ku gaarin inaynu maanta inagoo xor ah doorasho u soo dareero oo ay laba maalmood oo keliya inooga hareen haddii eebba idmo doorashadani wejiye badan bay leedahay macnaheedu ma aha in qofuun la dooranayo adduunkoo dhan baa ina soo eegaya waa layna ilaalinayaa mar siday doorashadaasi u dhacdo inay wanaag ku dhacdo inay isqabqabsadaan inay dagaalamaan iyo inay dimuqraadiyada ilaaliyaan ayaa adduunka indhihiisa oo dhammay inagu soo jeeda haddaynu si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo la isqadarinayo oo nin walba fikirkiisa loo ogol yahay oo nin walba xisbiga uu doono uu codkiisa siinayo qofka uu doonana uu dooranayo waxaa dhici kartaa in adduunku uu yidhaahdo Soomaaliland horumar bay gaadhay hal ictiraaf marka waa hiil waa hiil qaran doorashadani dalkeenni baynu hiilinaynaa ummadnimadeenni baynu taageeraynaa horumarkeennu qiimeynaynaa bisaylka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeennu gaadhnay
ayaynu muujinaynaa walaalayaal sidaa ayaa danteenu tahay ha lagu wada dadaalo nin waliba xisbigu doono ayuu codaynayaa anigu cod baan idinka doonayaa waxaan idinkaga doonayaa wixii aan ka soo sheekeeyey haddii maanta anigoo nool aanaysan soo kiin hortaagay codkiinaan idinka doonayaa reer aanayo waxaanu idiin sheegaynaa wixii la odhan lahaa yuusuf baa yidhi in aad doorataan mushaahidka yuusuf kirax cawad iyo cabdiraxmaan maxamuud caydiid sooteeko oo nambarkiisu yahay 201 yuusuf kiraxna waa koofiyad dadka deegaanadaasi uu iyaguna goobta ka hadlay ayaa murashaxa ugu bushaareeyey in maalinta doorashada ay codkooda siin doonaan haddana dowladda iyada waanu jecelnahay waanu ku kalsoonnahay waanu taageeraynaa xusbigayga kulmiye ciddii ka sharaxan hadday gola deegaan tahay iyo hadday gola baarlamaan tahayba waanu soo dhoweynay ugu dambeyntiina murashax mujaahid yuusuf kirix cawad waxa uu booqday culimaauddiinka waaweyn ee deegaanka degmada agabar kuwaasi oo culimmaduna halkaasi ugu ducaysay murashaxa maxamed cumar daariq r t n hargeysa mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhammays waa maxay dhammays dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid ka shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4 gees